shirkadaha koronto soo ma haboona hadda hoteelka aan joogno kaleete markii sanad la joogaba inay check up ku sameeyaan shaqaale u diraan bal guriga si guud korontiis in loo soo eego haddii ay wax qaldan tahay kulli waxaan umalaynayaa qaabka looga bixi karana waxay tahay in la wada shaqeeyo haddaan wada shaqeyn la helin waan ganacsatada iyo dowladda soomaalida runtii waxa waaye kuma baraarugsanaa khataraha korontada marka waxaa jira guryo oo sidaada inoo sharxay markii hore qaabka loo cabiray dadka kale oo macnaha imaada oo si kale u isticmaalaan dood cilmiyeed ku saabsanaa khataraha ka dhasha korontada iyo waxyaabaha dhaliya in uu dab ka kaco islamarkaana ay soo qabanqaabisay warbaahinta shabelle ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxaana ka qayb qaatay khabiir dhanka korontada oo lagu magacaabo injineer maxamuud faarax cali iyo dadyow kale oo su'aalo weydiinayay su'aalaha la weydiinayay khabiirkan waxaa ka mid ahaa siyaabaha korontada ay ku kacdo sida looga taxadari karo iyo cidda qaadanaysa mas-uuliyadda haddii uu kaco dab ka yimaada koronto waxaan kaga faa'iidaysan karaa maxaa ka qorsheysan haddii korontooyinka ay ka dhashaan cillado maxaa ka qorsheysan dadka macaamilka ee shirkada kala saari kara shirkada khasaare hadduu yimaado korontada waxay leedahay awood oo nambar hadda casrigan la joogo haddii aan rabo inaan cidda koronto gashto dabka awood ay ku gudbisa tiro oo adiga aad u cayimayso fiilooyinka cadad ayay ku gudbiyaan oo ay ku gaarsiiyaan saacadda guriga taasoo aan saamayn u yeelanaynin guryaha jingadaha inay ku dhegto mise wax yeelayso caqabadaha badankood oo dadku waxaan kugu baraarugsanaba oo dhacayaba waxaa laga yaabaa in dadku intiis ka soo degaan frinjeer soo qataan ama qaybis wax kale soo qaataan marka shirkadaha korontada soo ma haboona in ay dadka guryaha leh oo lix jeclada ka hayso ay ku amraan ama u sheegaan oo dhahaan ilaa waa kuwa daawadee qof markuu dego oo gurigaaga qof kale uu soo degaayo cusub la soo xiriir kambaniga korontada meeshaan kuu geliyay si qofkaas check up lagu sameeyo hadduu wato yani qalab su-aala hadda frinjeero ama qasaalado injineer maxamuud faarax cali ayaa ka jawaabay weydiimaha dadka ka soo qayb galay dood cilmiyeedkan isagoo caddeeyey sida shirkadaha korontada iyo macaamiisha ay u kala yeelanayaan mas-uuliyadda kulli almuslimiin calaa shuruudihi wixii lagu heshiiyey yaa muhiim ah laakiin sida qaalibka ah sharikaadku waxay mas-uuliyadda qaadaan inta meesha dhulka la yidhaha right of way right of waygu waa meesha koronto la soo marsiiyo baallayaasha dhulka ay soo mareen oo dhan haddii baallo ay koronto qabsato oo ama dad wax ku yaalloobaan ama xayawaan waxyoolloobaan shirkadaha mas-uuliyaddaas kale guryaha marka la yimaado saacadda marka la xiro wixii ka dambeeya waa wii fiilooyin guriga gudihiisa gelayay wixii bannaanka ka ahina waa fiiladii ka timi shirkadda meesha kale qaybisa shirkadda iyo macaamiishana waa saacadda guriga gudihiisa inaga lafteena maogta dad muslimiin aan nahay qof xuquuqdiisii in la duudsiya sax ma aha aniguna hadda dee judgment maxkamad maayo halkan uma fadhiyo inaan kala xukmiyo macaamiisha iyo shirkadaha laakiin common sense-ka wuxuu ku tusayaa qofkan gurigii aan hadda meeshan aynu fadhino nin baa iska leh isagay u xidhan tahay korontadan hadda inagaa isticmaalayna haddayn intan misyuus u isticmaalno oo bareeshadaas si khaldan loo isticmaalo oo uu dab ka kaco it's obvious in ay khaladka qofka gurigan jooga uu sameeyla korontadu waa shay halkaa yaalla haddaadan adigu u tegay iyadu kusoo doonan mayso qofkii u tegay ee si isticmaalkeedii ka bedelay ayaad mas-uuliyadda qaadaya sababtoo ah korontada weligiin ma aragteen mase maqasheen guri maalintii korontada lagu tastigaraynayay buu la yidhi maye korontadu waxay ku timaadaa gubashadu ama dhibkuba wuxuu ku yimaadaa misyuus injineer maxamuud faarax cali ayaa gabagabadii dood cilmiyeedka ah bixiyey talooyin la xiriira dhanka korontada waxaan ku talin lahaa dadka guryaha lihi in ay si iyaguna u badbaadaan bulshaduna ay u wada badbaado shirkaduna ay u badbaadaan shirkadaha laftigooda ma dhib baa haysta marka guri baa gubtay way ka naxayan qof walaalkaa dhibaata soo gaadha waad naxaysaa laakiin waxay u baahan tahay waxaan in iyagu si aynu dhibkan uga wada badbaadno in ay guryaha contractiga ay ku bixinayaan ay cid ay hubaan horta contractiga inay siiyaan koow
labo haddi laftigeeda guryaha dhisan guryaha dhisan ay korontadu ku jirto inay waalid kasta arruurtiisa meesha ay ku nooshahay iyo naftiisaba inuu iska hubiyo horta meesha uu ku nool yahay meel seyfa ma tahay mise ma aha zakari axmed muuse tv ga shabelle muqdisho diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier wallet